بسم الله الرحمن الرحيم قلها وضتشي قرنك الصومالية وقامين أيو رئيس الوزارة حكومة جمهور دا فدرال الصومالي محمد حسين روبل كوا سوكا كوبان دولة دا فدرال الصومالية دولة قوالدية دا دالكا يو دون مقدوميها قبل كبنادر ايا وحا ماانتا كولان اي لقاتين قدية دا دور شوينكا كوا سو اي كوادا هاللين هرقلين تها براعية دي دور شوينكا شالي اي سكرا عين اما صحيحين قلها وضتشي قرن falanqayn iyo wadsaaleen kadib gudiyada doorashooyinka waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqeyn doonaan hirgelinta habraacaasi doorashooyinka la dajiyay waxa sidoo kale maartay kulankaasi uu aha kulan jawi wanaagsan ku qabsomay kaasoo dhinacyada oo dhan si saraaxad leh ay wadoodeen sidii hore loogu wada socon lahaa waxana maartay ujeedku u yahay in doorashadu ay ku qabsanto sida ugu dhaqsaha badan isla markaana ay noqoto mid daahfuran رئيس الوزراء حكومة دا فدرالك الصومالية محمد حسين روبل وحوو عدي جديد دور شو ينكو إن أنا يجرين عيد سيجارة ودون يو إن عبراء عن مارتي وود سيو تعزنا خاصة يو كحريقي وحنا وشجن وجدك وياي كلية إن لدر در قليل دور شدة دور شدة برلمان كنا يكو قبضان تو سيدا وود صاحب بدن جارهان كلها شعبك أو مارتي لفليو إن دوان إسنا لدر در قليل يدو جب جب ومر يو soo saaristii aqalka sare dhanka kale ee wasaaraha waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday gudiga xaqiijinta qoondada haweenka kuwaas oo kala hadlayay ama aad u doonayay in ay madaxda dawladda iyo golaha wasaaraha qaranka ay ku adkeeyaan soo saarista 300% xubnaha labada gole ee haweenka ee kasoo qaybgalaya waxaana ay sheegeen in ay aad u doonayaan arintaasi madaxdu si wanaagsan ay u soo dhaweysay waxaana sheegay in ilaa hadda hawsha qabsantay ay ahmiyad siiyeen haweenka sidoo kalena arrimaha doorashooyinka soo socdana xoog saari doono ra'iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijiyay in uu xoog saari doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondadaas haweenka xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group